qoraal kooban oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu taageeray jadwalkii ay soo saareen gudiga doorashooyinka heer federaal ee FIDA, kaasi oo lagu shaaciyay xilliga dhammaystirka iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo buuq badan uu ka dhashay iyadoo jadwalkaasi ay ka soo horjeesteen maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 12-aad ee dalka markii la dhaariyo 14-ka Abriil ay la kulmi doonaan weliba xilliga ku habboon sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay safaaradda. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay soo saareen golaha midowga musharaxiinta ayay ku soo dhaweeyeen jadwalka dhammaystirka doorashooyinka ee ay soo saareen gudiga hirgelinta doorashooyinka ee federaal ee FID. Qoraalka ay soo saareen golaha midowga musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dib u dhaca iyo daaha sanadka ka badan ee ku yimid doorashada dalka uu sababay firaaq dastuuri ah iyo halis ku timaada sharciyada iyo jiritaanka hay'adaha dastuuriga ah, ayagoo ka digay in la carqaladeeyo jadwalka doorashooyinka ay soo saareen gudiga doorashooyinka heer federaal. Midowga musharaxiinta ayaa ku baaqay in gudiga doorashooyinka heer federaal loo madax banaaneeyo fulinta waajibaadkooda iyo dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Waxay sidoo kale qoraalkooda ku caddeeyeen golaha midowga musharaxiinta in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku eg tahay fududeynta doorashooyinka ee deegaanadooda, islamarkaana waxay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada dalka inay faraha kala baxaan dhammaystirka howlaha doorashooyinka ee guddiga ay wadaan. Sidoo kale, golaha midowga musharaxiinta ayaa qoraalkooda aad u dheeraa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda iyo sidoo kale beesha caalamka in ay gacan ku siiyaan gudiga doorashooyinka heer federaal dardargelinta dhammaystirka doorashooyinka meelo looga soo wada jeesto cid walba oo isku dayda carqaladaynta dhammaystirka howlaha doorashada. Qoraalada ka soo kala baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo golaha midowga musharaxiinta ayaa ku soo aadaya xilli labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay ka soo horjeesteen jadwalkii ay soo saareen gudiga doorashooyinka heer federaal ee FID, ayagoo qoraallo ay soo saareen labadaasi maamulo ay ku sheegeen in uusan ahayn mid ay ka wada tashadeen golaha wada tashiga qaranka. Sidoo kale, labada maamul goboleed ayaa qoraalladooda waxa ay ku sheegeen in cidda keliya ee jadwaleynta iyo qorsheynta dhammaystirka doorashada ay tahay golaha wada tashiga qaranka, iyadoo maamulada Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland weli wax war aysan ka soo saarin jadwalkan cusub ee ay soo saareen gudiga doorashooyinka heer federaal, lamana oga go'aanka ay arrintan ka qaadan doonaan. Warqadii xalay ka soo baxday gudiga doorashooyinka heer federaal arrintan ayaana muujinaysa khilaaf horle oo dib u sii dhigi kara doorashada dalka, iyadoo markii hore uu khilaaf uu ka taagnaa qaar ka mid ah deegaan doorashooyinka labaad ee dowlad goboleedyada dalka. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.